waxaad sheegtay yartahay ad erigaha shaloo kusigay ereygaa ka noqo am sorry waan ka xumay ahay may dignity aad baad igu dishay waa ku siday mr fery goodnas khumis waxbaa hor fadhiya nimcoon nafaqo deelahadal haddaad maqasho qof habeenkii baa shaqaynaya aayad baa buugi ilahay wuxuu jecelnaa laylo libaasa wuu jecelna lahaaran maxaasha maalintii shaqaysta habeenkiina seex kayd habeenkiina waa maqan deo bare meel kale ku maqan aayaddan bay beenis aayaddan bay beenis adigiina ku beenis waa rafaka yaa guriga ku nool lix ayaan ku noolnahay waayo ay kaliyiin waa afar derbi iyo jingada koraya aniga ana ay leedahay habarta weyn ma adan ka weynahay waaye hadaan habar ku dhin maxaan ku dhiilaa yarta shidan xabada jalaqsan shan iyo toban jirka way kuftay ayadoo meel iska fiir